السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ارديو غزو دباد ولو عنكم جيرنا امام قايد لانكينا وحي يسجدون دعنا وابستاد عبد القادر احمد معلم ساسو كليتو ماندا عن قاد من دون نهدو الى ان شاء الله تعالى برنامج جيني سبلمنت ريفيدنج مانجمنت اوف اكيد ما نتريجا من سبلمنت ريفيدنج قادون ان شاء الله تعالى وعمرنا غيبتيني تمنات اللي هي سو بلاوتي امام قايد لانكي لا ديرتان إن شاء الله تعالى نديا تهرد وكوسب هالكان فضلاً سبسكرايب لنا سار دادا جنرال أوفيشيال تاسوك اللايك تا شيركا فلوغا أنجيل ويب إن شاء الله تعالى أذكر سو بوقن كريت بيج كينا دادا جنرال أوفيشيال هدي هرد عيار عن كذا الله سبلمنتري فيلين وجيت كسبلمنتري فيلين لو سمينا واحدة ومانجمنت لو سمينا مدير مدرد أكيد مال نتريشن كا مانجمنتي لو سمينا واي كاسو مركزي تي لو سمين دون نو سبيسيفايد جروب ام سبيسيفيك جروب دات اه كا كوازي تي لو سمين دون هدان سبيسيفايد بيل ووت وقتي مركزي تي وغار اه لا سمينا يو ساسو كاريتو بريفنت ديتيريشن تو ساو سادرت المركان جيت كينا نو خو ياي سي لو ورتاغو دات كا حالد لو اسبدل اي مسي خمانا يو ام حالد فيعنا يو كو جيرن حالد لو اسبدل كو امانا دات كاسي تي او كليتو si follow up loogu sameey face kan waa face follow up ah oo lagu daba galay marka ruuxi outpatient tigi aha ee lagu daaweeyay in markaas uu san soo noqonin waxa la yiraahdo in patient uu san noqonin bukaan restay inuu san dib ugu soo noqon isla meeshii ujeedka loo sameeyay supplementary feeding marka waa saas saasi darteeda supplementary feeding saas oo kale to waa hanaan markaas ay dadka lagu sii wadaayo daryeelkii hore uu soo socday oo OTCV aha ama ruuxi markaasay tii uu ka soo roonaaday ITC bi aha min markaasay daryeelkiisa loo sii wado barnaamijkaas markaa waxaa loo yaqaanaa supplement derfiilin qof alaala qofkii ka imaad markaan discharge lagu soo sameeyay iska soo fasaxay oo aha inpatient therapeutic care oo soo maray misna ahayn outpatient therapeutic care oo soo maray ruuxaasay tii oo la yiraahdo markaan waan fasaxan tahay ruuxaasi uusan xaalkiisa deterioration uusan u noqon ama uusan u sii xumaanin waxa u baahan yahay markaas ay tahay in la daryeelo saas oo kale tani macnaheedu la xanaaneyn bukaanadaas ay tahay markaan ay tahay waxay galayaan waxa la yiraahdo supplementary feeding ay galayaan saas darteed Soomaali markii la joogo supplementary feeding ka saas oo kale waxay ka mid tahay meelaha lagu target gareysto bukaanada markaas qaba TB da HIV ga iyo wixii la mid ka ah saas oo kale tani aysan ka marmin caruurta yar iyo hooyooyinka uur kale xiliyada lagu guda jiro markaas ay tahay period food insecurity ga xiliyada markaas ay tahay ay tahay markaas ay tahay kuwa xaaladoodu liito dhanka cunada ha noqdaan ee dhan walba ha noqoto ku kuliito in markaan diyaaradda lagu saaro sidaas oo kale meelaha dhowr jeer emergency ga ama waxyaalaha soo noqdo oo degdeg ah adeega caafimaadka degdega ah u baahan ee ka jiro xiliyada ay tahay loogu sameynayo supplement defense sidaas oo kale to waana jira markaan ay health and nutrition counseling oo strong dadka loo sameeyaa sidaas oo kale education activity sidaas oo kale marka lagu xiraa dadkan ay tahay livelihood programs ku jiro misna ahayn barnaamijkan ay tahay ay ku guda jiraan qaabkee markaan ay lagu admin gareeyaa ama ya markaan ay tahay programkan uu soo golaayo kuli waxaan ku arki doonaa figure ka todobaad sidaas darteeda bukaan kasto laga soo fasaxa ITC iyo OTC inpatient therapeutic care dadkii laga soo fasaxo discharge la soo dhaho inta markaan admission criteria aanu soo galaan hadii bukaanka OTC uu ahaa outpatient therapeutic care uu ahaa admission criteria aanu soo galaan bukaanka markaas ay tii qabo MAM oo mugaaga markii laga cabiro uu noo soo galo asayna sababo criteria uu noo soo gali kara admission loo sameyn kara is anthropometric measurement tii kale to oo xilligaas ay tii kasoo baxay ama sanahayn referred qof ah walla soo diray misna ahayn self referred qof soo noqday intaba macnaha way noqon karaan waxyaal la yiraahdo oo waxyaal la yiraahdo supplementary feeding way gali karaan admission process ka markaa aniga la rabo iyo qaab marka dadku lagu register gareeyo inta supplementary feeding lagu jiro marka hore supplementary feeding inta lagu jiro waxa loo baahan bukaanka inuu confirm gareeyo kaalin digan nutrition status ka xaaladiisa ay ku jirto aado u yahay markaas ay tilmaam moderate acute malnutrition inuu yahay in kaleeto waxaan ku qaadan doonaa kulitooli jabtirkeeni xiga aan ku qaadan doonaa doyla yiraahdo hadii bukaankaas uu yahay mid discharge lagu sameeyay oo maam uu ahaa iyo hadii markaas referred la dhahay bukaan qaar oo ka imaadeen ITC ama OTC baa noqdaan kuwaas ay tahay marka confirm kaliyanti ama confirm cases ah marka qodob galabaad in la xaqiijiyo kaliyantigaaniti inuusan lahayn medical complication una baahan yahay markaas ay tahay lagu admin gareeyo
oo naki imaaday markaasi IT una socdo ITC si markaan IT bukaanka xaalkiisu uusan u sii xumaanin uusan u sii gelin ITC in markaan IT recovery ahaan loogu sameeyo bukaankan IT supplementary feeding kala tuu galaa waxaa ka mid ah patient-kan IT information in the registering book registering book adoo kala duu galay bukaankaas IT oo kaleeto xaalkiisuna uu soo wanaagsanaaday oo u baahan yahay inuusan xaalkiisu xumaanin bukaankaas IT oo kaleeto asagana u baahan yahay waxaa kaleeto markaan IT qodobkeena afaraad ah markaan IT hadii ruuxaan IT la qoro client card-kiisa ama bukaankaan IT patient card-kiisa wixiisa loo buuxiyay oo kaleeto supplementary feeding ratio card kina haysta ruuxaas IT asana saas oo kaleeto admission criteria soo gala hadii markaan bukaanka loo sharxay moderate acute malnutrition kaasagana oo kale saas oo kaleeto uu soo gali karaa oo guriga home care ay ku sameyn kareen bukaankaan saas ku soo nacsi karaan ayagana saas oo kaleeto saas oo kale hadii markaan supplementary feeding intervention oo kaleeto function kaas IT loo baahan yahay sidoo kaleeto macnaha hadii la rabo bukaankan IT in health center iska lagu celiyo oo kaleeto asagana saas oo kaleeto uu gali karaa supplementary feedingka hadii bukaanka loo sheegay in markaas IT u baahan yahay supplementary feeding inuu noqdo saas oo kaleeto programka uu ka baxay oo programyadii kaleeto xigo asagana uu noqon kareeta saas oo kaleeto macnaha hadii dispense routine medication is oo kaleeto table waxyaalahaas IT oo kaleeto ruuxa u soo galo misana ahayn xilligaas IT uu kusoo gaaro uu noqon karaa asagana supplementary feeding markaa waxaa loo sameynaa bukaan kasto iyo caregivers-kooda in loo sheego taasoo kaleetana hadii eligible ay yihiin ama loo ogol yahay supplementary feeding-ka inay noqdaan taasoo kaleeto hadii bukaankan IT uu ka baxo programka taasoo kaleeto waxa uu helay waxyaalo yiraahdo weight gain oo helay bukaankaas IT oo kaleeto taasoo kaleeto in muddo badan hadduu meesha uu ku joogay oo lahayn waxyaalo yiraahdo isbeddel wax la mid ah example maam uu joogay maamkii wax isbeddel ma jirin taasoo kaleeto muddo badan uu joogay xoogaha markaan IT weightkiisa inuu isbeddelo in misana ahayn wax yar uu kusoo darsamay bukaankaas IT oo kaleeto supplementary feeding waa gali karaa saas oo kaleeto dadka meelaha cuntooyinku wax kasoo gaarayo ama wax ay ku helayaan saas oo kaleeto waxyaalay u baahan bukaankaas IT oo kale ayagana saas oo kaleeto supplementary feeding way gali karaan saas oo kaleeto bukaanka hadii uu u baahan yahay waxyaalo yiraahdo in adeeg uu helo service provider oo kaleeto uu rabo uu gali karaa saas oo kaleeto hadii markaas IT aad ka xaqiijiso guriga inuu micnaha raashin ku qaadan karo oo kaleeto saas oo kaleeto side effect hadii ay leedahay side effect-kiisu wixiisa leeyihiin waxyaalo guriga lagu xalin karo oo kaleeto okay waa marka bukaanada inkaan IT waxyaalaha aad kula talinaysa ay ka mid tahay bukaanka inuu macnaha caregiverska lala taliyo inuu eligible yahay iska xaqiijisid saas oo kaleeto programka inuu ka baxay aada xaqiijisid isbeddelka weydkiisa iyo inaysan waxba isbeddelo inu xaalkiisu isan xumaan un soo wanaagsanaan intaas IT inaa iska xaqiijisid cuntada inuu heloyo tayada cuntada uu helayo naftirkeeda ismixii la rabay inay yihiin saas oo kaleeto macnaha adeegyada uu baahan yahay naftirkiisa saas oo kaleeto cunto guri inuu ka heli kareeto saameynta ay ku yeelan karto intaas markaa iska xaqiijisa kabacdi wuxuu noqonaa marka bukaanka mid uu gali kareeto waas IT oo markaan IT la tusaayo isbeddel medication saas oo kaleeto macnaha waxyaalaha la yiraahdo bukaankan IT waxyaalaha u baahan in loo sheego iyo in markaas IT uu helay qodobkii todobaad wuxuu leeyahay markaan IT conduct health nutrition education and promotion marka in ruuxaan uu helo ama loo gudbiyo waxyaalo yiraahdo health nutrition in loo sheego education la baro taasoo kale promotion loogu deeqo waxyaalo yiraahdana oo helaan waxyaalo yiraahdo food ration food ration marka waxaa la dhahaa waa kaararka raashinka lagu qaato oo kaleeto inay helaan ay ka mid tahay markaan IT food supplementary preparation haddii loo baahnaado saasoo kaleeto loo sheego date returnka xilliga lasoo noqona qodobkiin sideedaad oo nafaraayo in lasoo aruuriyo lasoo collect lagu sameeyo xogta saasoo kaleeto lasoo summarize gareeyo lasoo qulaaseeyo kadibna hadii markaas IT wixii analyse lagu sameeyo la report gareeyo submit report aad markaas aad dirtid reportkaasi waxaan ku qaadan doonaa monitoring and reporting qaybtaas aan ku qaadan doonaa dayad insha Allah ta'ala sidoo kale markaa in treatment protocol la sameeyo iyo procedure la marayo ayagana bukaan kasta markaan IT wuxuu u baahan yahay in la cadeeyo maam haduu yahay misna ahayn haduu yahay bukaan markaas IT la refer gareynayo saasoo kaleeto laga soo refer gareeyay OTC misna ITC saasoo kaleeto hadii ay soo gaareen routine medication iskiisa caadiga ahayd waxaan ku arki doonaa insha Allah routine medication
موضوعي انك الحين قدام ان شاء الله تعالى تاسو قلت مهل الروحاني سبلمنتري فيلدينكا ان كهر مسنين حضر تامبو ان يسوق غارين داوين قار يدي له فيرا غريي تاسو قلنا اللي جاك غريو ادي روحان فيتامين اي وقاتي انتل من دراجس وقاتي مثل سفاكسين وقاتي وحيالا قارو بريفنشن اس اه هذه قاتل وحيالا سيتي ماركت ان لا جاك غريو روح مهمه ان شاء الله تعالى نكستو عن قبل عودنا خيبين كده تحيقو ومدريشن كيسة سيلو قادنا هاي يقاوك وبحيان الروح عيني اللي سيناو أنكو أركض دونا دو إليه إن شاء الله تعالى انت هدان صورة من الدوح سؤالي جيران وحلة تلين جيران هاي بتوصلنا نوسو ذاك إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.